sida ay qaadku iyo qabyaaladu <laughs> u yihiin aafoqaran ayaa wadaniyad la-aantun utahayaaqaran waxaa kale kuu diidaysaa inaad dalkaaga hagardaamo geysato tusaalhaan aadcaagadaad biyo ka dhamaysaaad ku tuurtid xabadaad ku ridan hadaleda badaa wxuuyidhi xumaandhaafaha wanaagadhisaa wdhacayabadhankiisa hayaa wadaniga dhabtaa lo dhowr kulanti wacan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan kusoo dhawaada barnaamij gaar ku saabsan qiimaha ay leedahay wadaniyadu iyo sidoo kale muwaadinka dad badan ayaa daawadayaal aan aad waxba uga fahansanayn qiimaha ay leedahay wadaniyadu dal kastaana waxa uu ku hormaraa kolba dadkiisu inta ay wax ka fahansan yihiin qiimaha wadaniyada barnaamijka todobaadkana waxaa igu martiyaa ismaaciil muxamed ismaaciil oo ku magac dheer ismaaciil weera ismaaciil waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku barbaartay somalilan gaar ahaan caasimada jamhuuriyada somalilanhargeysaq markaa wadaniyaddu marka lagu hahda wa maxay wadaniyaddu waxa weeyaan waa dareen lexjeclo oo ku abuuran qofka taasoo faraysa inuu dalkiisa jeclaado kana qriq bato horumarkiisa una diidaysaa wax kastoo hagardaamaa inuu dalkiisa o geysto n wadaniyaddu saynu e arka laha ka dhex arkano mar waxbaynafarasa marna waxbaynoo diidasaa marka waaynafarasa waxa weye marka uu qofku ka qayb qaadanayo horumarka dalkiisa taa horumarka dalkaaga way kufarasa waxaa kale ku diidaysaa inaad dalkaaga hagardaamo geysato tusaalhaan aada caagadaad biyo ka dhamaysa aad ku tuurtid xabadaad ku ridan hadalkeeda badaa alanniyna ee nuur daalacay maruu ka hadlayey ama heesis hees heesaha wadaniyad qaada wa ku jirta m mid ku jirtaan soo qaadanaya wuxuu yihi xumaandhaafaha wanaaga dhisaha wixi dhacayabadhankiisa hayaa wadaniga dhabtaa loo dhowr tudocanama masay waxay noosoo koobaysaa amba heestaasi faa-iidada iyo qofka wadaniga wax laga rabo kow waxa laga raba xumaanta inuu dhaafo inuu wax xumaana aanu dalkiisa haba yarsiogeysan wanaagna u ka qayb qaato haduu dawlad caawinayo iyo haduu si iski is xilqaamayaba inuu dalkiisa horumarkiisa ka qayb qaato haba yaraataba inay badata maaha macnidu laakin haba yaraatabe inuu ka qayb qaato xuaadhaafawaa wixii dhacayabadhankiisa hayaa wax baylahasan uu ku arka meel tusaalhaan caagad meel taala softi meel ku dhacay inuu ka qaado horumar ka bilaan haduu gaadhsiin karana waaba kasii fiican dad badan ayaan kala garanahayn faraqa udhaxeeya muwaadinka iyo wadaniyada bal dadka ufaahfaahi saal lagu kala garan karaa muwaadinka iyo wadaniyada dad badan bay ay iskaga qasantaaimaacil ah dadkii dhashay <muchas> kadib markii ay burburtay dowladda dhexe soomaaliya oon helin goobo wacyigelineed ama dad ku tababaraa dadka waxay isku qaldaan muwaadin iyo wadani muwaadinku waa simbili qof dalka u dhashay ama dhalishadiisa qaatay waaaintaaba muwaadin waxaana ku cadayn karaa inay saa tahay karka aynu qaadanay karhka dalashada aba national i d a waxa ku qoran carrhka muwadinka a ku qoran caarrka wadaniga kuma qorn waddaniyadu waa dareen qof ku jirta laakiin muwaadinnimadu waa qo wax la siiyo qofka ama uu qaato weyo amba dawladda dalka ae maamusha ay siiso marka lagu wediyga muwadin iyo wadani muxuu ku kala duwayii inm waa midin daludasadlsi aa waa muwadina wadaniguna waa dareen qofka ku abuuran o udiidin ugysto wa kasto umaana kana qaybaata horumarsadaraadee baynu kusoo kooowadani kasta waa mui laakin mu kastadni ma saadaraadeed in yar oo wadaniyina kamid baawadniyi laakiin wadaniyinto hamuuiinto wdniyin ma hadday wiyimuwaadiniinto dhan wadaniyiin ahaan lahayen dalkeynu hormari aa nafbar wadaniyiintu haddii ka badan laan inta muwaadin aada buu dalkeynuu hormarilaha hagaag ismaaciil haddii ayn kusii socono barnaamijka inaba ma jiraan wax xuquuqa uu kugu leeyahay dalkaagu maxayse ayn ka xusi karnaa xuquuqaha kugu leeyahay dalkaagu daawade mar kasta waxaad maqashay amba dhagahaa kusoo dhaca xuquuqda haweenka waxaa kaloo kugu soo dhaca dhagahaga xuquuqda xuquuqalinsaanka waxa kugu soo dhaca xuquuqda caruurta hadaba waa maa su-aasha isweydiinkale xuquuqda dalkaa kugu leya xuquda dalkaa uguleey wa badi maadaama ay badanyihiin waxanu kusoo koobanaa laba qodob labadaqodob kuso koobana waawey xuquuqda kuleeyah wadankiisuiskaga gudo lambero nuu dakiisajelado inuu dalkiisa jeclaado qofk wey hadaba astaama jira lagu goranay n dalkiis qofku jecela maxan imaiil astaamahaa sheegtay ee lagu garan karo qofka astaamahaa lagu goranay inuu qofkiisu dalkiisu jecel yahay haddaad astaamaha lagaa helana dalkaaga wad jeceshay haddii astaamaha lagaaga waayana dalkaaga ma jecelid saas daraadeed haddii astaamaha lagaa hela dalkaaga waa jeceshay hadaad astaamahaa lagaaga waayayna dalkaaga ma jeclid astaamta koowada lagu goranay ina dalkaaga jeceshay waa inaad dalka unasab sheegataa نسa sheegata maعnahedu wa maحay waxa weeyaan dalkaaga haddii tusaaل ahaan lag rahha dalke baad udhalatay isla markiiba tusaala ahaan وaxaad haysa dhalasho dalkaad haysata dalsh somalilاnna waad udhalatay waxaa laoya dalkead udhalatay a lri aba dalkaaga hoya a way inaad isla markiiba tiraahdaa dalkayga hooyo waa jamمهورiadda somalilاn inaad soo horeysiiso dalka aad ku nooshaay dhalishadiisaa qaadatay iyo dalkaaad u dhalatay waayo dalkaa wax kuna u ehelkaagiba kunool waa halkaad ku dhalatay amba waa halka ay awoaay awowyaashaa kasoo jeedaan sidaas daraadeed xuquuqda koobaad a lagu astaanta koowaad laggu cadaynaya in dalkaaga jeceshahay waa inaad dalkaaga u nasab seegto astaanta labaad waxaa weeye waa inaad dalkaaga ndifaacdo dalkaaa ia difada maraule manhedumah ina qoriqaadai waaad kudiaaci kartaa aqoontada waxaad ku diaci kartaa qoriudaci kar wo dalkaaa ecel waxaad ku difaaci kartaa wax kasta o awoodid waxaad ku diaaci kartaa wax kastoo karaankaaga alin iyo maskaxda astaanta labaad sadexaad lagu goranayo in dalkaaga aad jeceshay way waxa weye inuu dalkiia subadii ilaalo uamewamaay waa inaan soo bandhigin i inaha uu dalku leeyahy oo soo bandhigo dalka horumarkiisa tusaala ahaan hadduu qofku camaraman yahay kale waa inaanu sawiran meelaha inaga liita sa ina duniada inaga aamini meel liidata waa inuu sawiraa meelaha horumarsan si dalkeenu inoogasi si lainooga aamino waddamada duniada inooga aaminaabadad iyoo caalamka inaoga aaminaan dalkeennu inuu horumarsan yahay oo n ay meeshu horumarsan tahay haddaynu kaga nimaadno alkaa daawade qodobkii kooaade ahaa q q uqqdi dakaa g ahaa oo t ooa dalkaa elaatid waxay noo gudbenaa xuquuqda labaad xuquqda labaa dakaa uguleya wa naad d dadkaaga esa sa daradee wadaniya m a ok dakio dadkiis jeclaad xquda labaa ku le wa ina dadkaaa ea dadkaaga adaba staamaa laga he staamaha loo baahan yahay wa maxay inu dalka qofkiisa jecel yahay amba marka astaam heel laga helo buu dalkiisa jecel yahy dadkiisa jecelyahay u waa astaanta koowaad aynu soo qaadanayna waxa weeye waa inuu qofku jecel yahay bulshada isku duubnaanteeda qofku waa inu ka shaqeeya bulshada iskuduubnaanteeda kala tegeeda u ilaaliyaa isk soo dhaweynteeda u ka shaqeeya hadduu madaxweyne yahay hadduu shacab yahay iyo hadduu suldaabyahayba qodobka labaad ee laga rab waaastaana labaad laga rabqoindaeceawaddaddaqanleyaman waa maay waa inuu dadka aanu dhibin dadka aanu waxyeelayn dadka u qacantiiso adinkiisao afkiisaba laga maangala ula dhaqmaano dadka sida uu jecel yahn loola dhaqmo ugudambeyn imaaciil maxaad kula tarin lahayd bulshada soomaaliyeed ee ku daawanaysa n qofu dantiisa gaar ahaaneed uu ka horumariyo danta caamkaa markaasaa darad wadaniga baa la hahdaa dantiisa gaarkaa waxuu ka hormariyaa danta caamka tusaalaahaan mashruuc aad wadatid amba waxaad wadatid a amba waxaad wadatid ood jeceshaahay in lagu sameeyo hadduu ka hor imanayo bulshada u ka hor imanayo bulshada dhexdeeda muran ka abuurayo waa inaad ka tagta hadaad siyaasi tahay iyo haddaad suldaan tahay iyo haddii aad shacab tahayba ismaciil waxayna kusiisiqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka anagoo kaaga mahad celinayna waktigaaga qaaliga en wa maxay faaidada ay leedaha wadaniyad faaiidada ay leedahay wadanyad ama qiimaa a leedahay qiimaha ooaad a leedahay sibala inuu dalku horu maro inu dalk horumar maranlya markay dadk wadaniyin noqdaan ee dadka dhamaantood kunool dalkaas a wadaniy nodaan waxa qasaa in dalkaas horu marayo bal dalkeena waxaad barbadhigtaa haba tginba wadamada caalamatin adaad tagtid erob ale a dal horumar carab ale wadn sidaal laga qoday orn k bal waddamada geska africa e bal waxaad eegtaa adisababa caasimadda addisababa waa jaarkeyna waa geeska africa bal siday tahay e yacni way ka horu marsan tahay marka caasimaddeena hargeysa loo eego maxaana saa u galay waxaa hubaal oynu hubnaa oo shuura in ay horu mariyeen caasimadaha geeska africa hadday jabuuti noqoto hawaddooyinka a jabuuti ka dhisan jabuuti hadday noqoto asmara hadday noqoto nairobi hadday noqoto addisababa haday noqoto

ayna lagamamaarmaan tahay inay dalka wadankaasi ku nool ay ku dhaqmaan si ay u jaangooyaan jiritaankooga iyo jiritaanka jiilalkooga dambe si ay si ay uxaqiijiyaan ahaanshahooda dhuleed iyo ahaanshahoodadadeed iyo lahaanshahooda dhuleed daraaea qodobka saddexaad ama faaidada sadeaade wadnleea waa in dalkeenusumcad yeesho uaye maumaamaradalk anu horumarino nka shaqynlaami dhisno eqofkasta u qaybtiisa ka qaato dalkeenu wuu noqo mid horumarsan haduu mid horumarsanna noqo sumcad buu yeelanaa wadamada dunida oo dhani waxa xiisandooadwaangarta ismaciil maxaa la gudbon bulshada soomaalida si ay ula jaan qaado dadyowga dunida ee horumaray waxaa lainooga baahan yahay kow sida ay qaadku iyo qabyaaladdu u yihiin aafo qaran ayaa wadaniyad la-aantuna utahay aafo qaran haddaba si aynu taa uga hortagno waxaa xukuumadda iyo cidda ku shaqada leee xilka haysa la gudboon in ay jiilalkeena ku barbaariyaan wadaniyadda b kow waa inay jiilalkeena ku barbaariyaan wadaniyadda iyo qiimaheeda iskuulada iyo silivis haddi doonto loogu soo dhigo lasoo dhiirigeliyo si aynoogu soo baxaan jiel wadaniyiina

waxyaabhorumarka la shaqeynaaan kala qaybqaawaad mahadsantahay ismaaciil barnaamijkeena daawadayaal toddobaadkana intaasi ayuu nagaga eegyahay intayn mar labaad hawada ayn ku kulmayno waxaanu dika ka tegaynaa salaamullahi alaykum waramatlahi tacalraaatu adeega intarnetka ay faiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqog